بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كم حين تكسو قد بيننا أن هل كني وشبكة عالمي جهرونا نيوز دوت كوم أو على بد كده جستان أم بكرة سعوتان برت إنترنت كا أن خيارتي هذا قيمها بدن. هل كم حين تكسو قد بيننا أنا كنا سيب هلنا الله كلنا بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر أو كسو كان مدارك عاصمة سومالا نهرجيسة أن بروفيسور هرونا نيوز كسو دو أدم حسن تولى أن مركن تاكني ما دنا أن حالي واحد ليلة كلنا مدحونها سوماليلان een bal kulanka waxyaabaha ka wada hadashayniyo bal siduu dhacay bal bismillaahir rahmaanir rahiim de horta dadka reer Soomaaliland meel walba ha joogaan ee ceelaayo ilaa loo yacdo iyo inta u dhaxeysa waxaan doonayaa horta salaan inaan u diro mahadnaq inaan u diro sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee jacaylku ku jiro ee deeqsinimadu ku jirto ee la ii soo dhaweeyay iyo deer dhulkan aan u dhashay quruxda badan leh ee inaga sugaya inta la dhisayna inaan ilaalino socod dheerna la galo oo shaqo la'aanta iyo biyaha iyo caafimaadka iyo jaamacadaha la hagaajiyo howlo badan bay noo yaal wixii la qabtana aad loo kaydiyo taasi waxaan doonayaa inaan dadka gaarsiiyo mahadnaq weyn inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliland madaxweynaha de salaam baan ugu tagay halkii de maxaan ku rahay xundurtii waddankan ba halbowlihii waddanka weeye salaam baan ugu tagay wax kale may jirin inaan soo salaamo aan soo siyaarto kana soo fasax qaatada inaan waddankii aan baxayo oo aan halkii aan ka yimid Mareykan iyo dhulkii aan ku noqdo balana aan dhigana de markaan soo noqdo haddana inaan dib u sheekaysan doono marka aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay waan gartay waxaad muddadii ugu dambeysay imika magaalada joogtay waxaad isaga kala dab qaatay jaamacadaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardayda kala hadlaysa u jeedinaysay maxay ahaayeen jaamacadda Burco iyo Borama laba jaamacadooda ku yaala iyo jaamacadda Hargeysa ku yaala farabadan waan intaba waan ka hadlay waxaan maadooyin farabadan baanu ka hadalnay waxaanu ka hadalnay qabiilka iyo wadaninimada sida loo kala sifeynayo oo meel walba Soomaali joogto hor yaala inaku xogaa waan ka soo gudubnay laakiin in la sii socdo oo la badiyo dadaalka lagu jiro wadaninimada oo aad iyo aad loo naaquso wixii qabiil iyo afarxmada qabiilku u leeyahay waddanka haddii kale lidi ku noqonaysa waxaan ka hadalnay magaalada Hargeysa jaamacaddeeda weyn ee ku taala mustaqbalka sida loo dhisayo mowduucan dhignay wuxuu ahaa mustaqbalku bilaash ma in la shaqeysto oo la dhiso ayaan ka hadalnay jaamacadda Golis iyada waxaan ka hadalnay arrinta qabiilka iyo citizenshipka qodobo fara badan iyo topics fara badan ayaan ka hadalnay Burco oo aanu u malaynayo inay arrintii aad u cuslayd iyadana aanu isla qaadaa dhignay jaamacadda Burco dadka ku jira iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaanba oo ku saabsanayd arrinta Soomaaliland hortaalla oo ah adduunyada sidee baynu u kasbanaa maxaynu hor yaalla ee naga haya inaynu adduunyada kasbanno aad baanu taar uga wada doodnay cammuud waxaan kaga doodnay jaamacadi halkay ka geli kartaa horumar ayaanu ka wada hadalnay marka tobiga fara badan oo caynkaasa markii labaad oo iminka ah markii aad Hargeysa ku soo noqotay bal waxaad ka warantaa jawigaagii soo dhaweynta iyo waxyaabihii kuga cajibsanaad markan labaad la kulantay dee waxa aniga horta dee guud ahaan waxaad marka diyaaradda soo fuulaysa ayaad dareemaysaa oo wadnahaagu aw aad iyo aad u dhaqaaqaya waad dareemaysaa in dadkaagii ay kugu soo dhow yihiin markaad airport-ka Hargeysa ka soo degtana dee hadalkayga badaw si wanaagsan oo marxabaysi si wanaagsan oo qalbi furan ayaan ku arkay laakiin waxaanan iloobi karayn oo aniga iyo socodkan aada iigu weynaa dhallinyaradii Soomaaliland ee jaamacadaha ku jiray Burco jaamacadaha waaweyne halkan ku yaala Hargeysa faraha badan leh Gabiley Borama labada jaamacadooda ku yaala dhallinyaradii rag iyo dumar Soomaaliyeed jaamacadaha ku jiray anigu waan caashaqay waxaan caashaqay maskaxdoodii waxaan caashaqay fikraddoodii waxaan caashaqay wadaninimadoodii marka soo noqodkaygu had iyo jeer waxaa u noqonaya baroosin inaanu sidaa dhallinyaradii jaamacadaha aanu isku aragno iyo dhallinyarada iyagu jaamacadaha ka qalinjabiyay ee iminka ka shaqeeya hay-adaha amba businesska ku jira amba dowladda u shaqeeya oo iyaguna si wanaagsan ii soo dhaweeyay aadnaan u sheekaysanay markii taa kan imaadno dad badan ayaa isweydiiya waa maxay takhasuskiisu Axmed Ismaaciil bal takhasuskaagu waa maxay anigu de 4 digrii baan qaatay takhasuskayguna waxa guntiidu tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada international politics and economics way fieldkayga ugu weyni dee waa laga sii dhaadhacayaa dowlad sida loo dhiso governance way hoosti kaga jirtaa taasaan bartay anigu
marka taasna waan dhigayay imika muddo ilaa 30 sanadood in ku dhow imisa jaamacadood baad wax ka soo dhigtay caalamka inta ku jaamacado fara badan baan lecture badan ka jeediyay dunida Australia England Japan maxaan ku leeyahay South Korea Malaysia Thailand Brazil England oo jaamacado badan Germany Holland Sweden Norway taya tirin karade anu 90 wadan baanta 90 ka wadan ugu yaraan 90 kamida jaamacadooda lecture waan ka jeediyay ba seminar waan ka jeediyay xitaa parliamentkan Finland parliament ayaan ugu seminar la yiri kaalay seminar no soo jeediyo no soo jeediyo uga waramay arrimaha Soomaalida iyo geeska Afrika siduu yahay hor socodka loo baahan yahay marka de waa adduunyo balaar in waan gartay imisa shaqo soo qabtay anigu laba shaqo ma soo qabtay shaqo ahayd inaan wariye inaan noqdo oo markaan amuud ka soo baxay radio Muqdisho aan ka shaqeeyay iyo BBC da intii ka dambeysana professor baan noqday waa labada shaqo in waan gartay markaad saxufiga ahayd bal ayaan wax ka weydiin lahaa ma xasuusataa wararkii kugu cajiibsanaa amba kugu la yaabka badnaa muddadii aad saxaafadda ku jirtay ku soo maray haa warar badan maan xusanahay anigu waxaan ahaa qofkii idaacadda ka sheegay markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalida waqtiga Cabdirashiid Cali Sharmaar kale dilay idaacaddan ku jirnay marka live bay ahayd warkii baa degdeg la noo keenay oo sheegnay waxaan ka mid ahaa dadkii markaa wararka adduunyada soo gaarsiiyay anigoo yaroo markaa idaacadda BBC da aad iyo aad ugu cusub waxaan sheegay oo kale maxaan ku dhahay arrimo ku saabsan wadamo badan oo Afrika gobonimadoodii arrimo caynkaas marka arintii idaacadaha ka hadalkayga khaasatan BBC du waxaan iloobi karaa marka taa laga yimaado waa maxay farqiga waqtigan u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo guud ahaan ba xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin marka laga yimaado nabadda iyo dagaalada ka jira waddanka Soomaaliya dad dimuqraadinimo ayaa ugu horeysa dimuqraadinimo haddii doonaysaa inaad waddankan Soomaaliland siyaasadiisa gasho taa umada ballaaran waa inaad kasbataay 20 qof amba 40 qof amba 300 qof lagu soo ururiyo Hargeysa ma dhalin karaan waa dimuqraadinimo ballaaran bay noqotay taas sida loo xojinayaa dareere Soomaaliland hadaan hawo ino taala laakiin waa kayd banka aanu dhiganay weeyo waa aad iyo aad lagu farxaa taasi ma jirto maanta de Soomaaliya intaad kismaayo ka soo baxdo xamar ma iminka sidoo dooda dadka lama gali kartido cod lagu ma siin karo taasi wali ma jirto walaalahay waxaan rajaynaynaa in taa ka gudbaan laakiin inaku taa waan kasbanay waa kow talabaad aan kasbanay waxa weeyi dad is ogol neeftoodu is ogoshay baan arkay oo hajirta demeelo wali moran ku taagan yahay laakiin Soomaaliland anuu waxaan arkay dad aad iyo aad iyo aad xiiso u qaba inay waddankooga dhistaan waliba dhalinyarta jaamacadaha ku jiray iyo ka soo baxay ha ugu horeeyaan waan gartay su'aashii kale ku weydiinayaa waxa weeyaan warta ugu dambeysa keen iskana waxa intii aad xil xukuumadda Soomaaliland maxaad bal sida taa waqtiga allaha la gaaro anuu xil umaan iman waxaanu imid dadka inaanu sii barano marka xil umaan iman waxaan xil inaan sugayna ma aha inaan ummada isbarano laakiin de ummada reer Soomaaliland bay u talaa iyagu waxay yeelayaan oo waxay damacsan yihiin waad ma sanadka maanta 2014 ee curtay intaan u dhamaanin in aan guulo fara badan safarkayga ka soo hoyanayo oo ahayd waxa ay noo sheegeen Bristol oo kale in ay gaani ugu jirtay damdamiska barigii hore iyadoo ay damdamiska ay siin jirtay 8 sanadood agabkii isticmaalayeen iyo gawaadhidii bay siiyeen imika weerkii ay bixiyeen halkii ka dambeysay cidii gali lahayd anagu aan ku rajo weynay inaan galo waan ka wada hadalay waxaan ka wada hadalay damdamiska waa ogtiin dhibaatada waddankeena ka haysata biyaha waan ka wada hadalay waxbarashada waan ka wada hadalay inay iskuulo dhammi tagaan waxyaa in training ayagu halkan imaadaan anagu aanu halkan ka tagno waxyaabo fara badan baa halkan nooga qabsoomay waana inoo socdaan haddii ilaahay ila wada hadalkiina uu noo socdaa